كدب كلان وزارة الرماه جودها يا أمني جالمودك أي كويا شانا وزير كوزارة الرماه جودها يا أمني جالمودك يا سراكيشة بليس كجالمودك أي واحد تريس كبليس كجالمودك أي فاهين كبيحيان هول قالوا معلمي قدام بيا إذا مدى بليس كجالمودك أي كسم يان قيبا كم إذا ديجانا ده جالمودك كوا سا إذا مدى بليس كجالمودك قعنت أي كل سقبتين ده لوجش كي يكل كل عشها فلا الدم بيدي ده كده أي قيبا كم إذا قبل هذا الحياة ذلك تليها جودة إذا مدى بليس كجالمودك كرنا العبد جامع عبد الله حبيب أي شجعين هول قال هذا سين تي سعودنا لقو qabtay dad looga shakiyay inay ku lug leeyihiin kooxda al-shabaab iyo sidoo kale falal amaanka wax u dhimaya waxa uu tilmaamay inay haatan socdaan baaritaan la xiriira dadkaasi waxna waa noo qabsaneen waxna waa noo dhimayay een ciidanka biliiska galmudugna runtii waan ugu mahadcelinayaa hawlgalada ay galeen iyo roondada iyo wixii naga qaldana aanu saxno wixii saxna ku tilaabsano intaas ayaa ahayd waxa maanta isku nimid adi aad baan ugu hambalyeynayaa saraakiisha biliiska hawlgallada masbuucan ay ku dhex jireen oo ay maxaa ahay guuraha laba laabanka ay ka soo hooyeen aad baan ugu mahadcelinayaa anigu intaas aan ku soo urunayaa waa mahadsantiin taliyaan hawlgalladii u dambeeyay ee ciidamada biliiska ay wadaan haatan halkay marayaan waxay marayaan meel aad iyo aad u fiican oo cid kasta ku farxi karto dad badan baa xirxiran ama tuugaha ahaadeen ama dad looga baa looga shakisan yahay ee maxuu ahaayey dadka falalka qaldan fuliya ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa maaragtay ee gacan ku dhiiglayaala oo la goobi jiray dad badan ayaa lasoo xeeray saldhigayna ku xirxirayeen waxaana la sugaynaa in la mariyo sharciga sida uu yahay waxay ka qabeen inay ka qaataan kulanka ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga galmudug la qaadatay taliska ciidamada biliiska galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli taliska ciidamada biliiska galmudug uu gacanta ku hayo rag looga shakiyey ka tirsanaasaha kooxda milishiyada al-shabaab kuwaas oo taliska biliisku ku soo qabteen hawlgallo haatan ka soconaya magaalada gaalkacyo kuwaas oo qayb ka ah falalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada shabaab iyo cid kasta oo falal ammaan darraa ka geysan karta deegaanada dowlad goboleedka galmudug cabdirasaaq maxamed axmed s n t v gaalkacyo